waa kasoor jeedna waxaan diir ahaan aqal ahaan iyo wax walba kasoor jeedna diyaar uma nahay boqolaal qof ayaa banaan bax la hortagay xarunta baarlamaanka wadanka Kenya kuwaas oo kasoo horjeeda in sharciyad la siiyo dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda maanta salaadii jimcaha kadib qaar ka mid ah muslimiinta Kenya oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa waxay sameeyeen mudaharaad salmiya oo ay ku muujinayaan in aan fursad la siinin dadkaasi arrintan ayaa ku soo beegmaysay kadib markii dhowaan maxkamadda sare ay taageertay xuquuq siinta dadkaasi inay sameysan karaan urur gaar ah oo jooda qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigay ayaa Glide Media la hadlay Soomaali hadana diinteena ma oggola, dhaqankeena ma oggola, wax oggolna ma leh, waalidiinteena waxa samayn qaanaan. Marka haddaa inta imaatay xaggaas ma tegaysaa, dariskan Soomaaliyeena ma tegaysaa, ibaaxaysaa. Marka waa ka soo horjeednaa waxaan diir ahaan, dhaqan ahaan iyo wax walba ka soo horjeednaa. Diyaar uma nahay. We as Muslims tumekataa hii mambo ya LGBTQ. Tumesema hiyo haiko kwa dini yetu na hatuwezi kubali kufuata. Kenya waxay ku jirtaa wadamo badan oo Afrikaan ah kuwaas oo ka soo horjeeda in dhaqankan laga hirgeliyo wadamadooda si weyn u diidan arintaasi waxana wadanka ugu horeeya uu yahay wadanka Uganda oo isugu sharci ka soo saaray in aan loo ogoleyn guud ahaan wadankaasi in ay ka howlgalaan kooxahani Abka Wafi waa application casri ah oo kaa qabtirayna si fudud u maamusho adeegyada maaliyadeed sida SAD sahal EFC Plus xawaalada taaj iyo waliba bangigaaga iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka Wafi waa isku xiraha qurbo joogta iyo qaran joogta